waxaan ugu baaqayaa dadka soomaaliyeed meelay joogaanba inay isku dayaan colaadda iyo dirirta ka socota sool in la damiyo oo nabad lagu damiyo oo aan xabad lagu damin. SSC haddii ay tahay dee magac dhulbahanto oo dhulbahanto ana dee ninkan ahay waa la garanayaa. Hadday tahay urur siyaasiyana anigu weligay ma noqon SSC. Berigii hore la aasaasay baana noqon, xilligii Cali Khaliife uu waday baana noqon, xilligan haddeertaa baanan ahayn anigu ururkaas. Dee ururku wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur iyo waxbuu leeyahay. Markaan ururka marnaba kama mid noqon, haddana ka mid mi adeer laascaanood waxaa ka dhacday dembi baa ka dhacay, dembi weyn ayaa ka dhacay. Dembiga ka dhacayna mas-uuliyadiisa waxaa leh xukuumadda Muuse Biixi baa leh. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaa noo suurtagal inaan wareysi la yeelano siyaasiga rugcadaaga ah, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cali Baashe Xaaje oo Maxamuud, mudane marka hore kusoo dhawow barnaamijka marka xiga, bal waxaad nooga warantaa xaggee ku sugan tahay guud ahaan siyaasadaada, barya waxaad ahay nin siyaasi oo rugcadaaya, bal xil caynkeed haysaa xageese ku sugan tahay, maxayse tahay doorka SSC xilligan deegaanadaadii colaadda ka socota? Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa adeer u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku suganahay magaalada Hergaabo, magaalada madaxda gobolka Sanaag, halkaasaan deganahay. Beeraley baan ku ahay, xoolaan ku haystaa, waana nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Ta xilalka iyo waxaana sheegayso anigu xil siyaasadeed oo aan qabto waxay ugu dambeysay dowladdii federaalka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayey oo aan ka ahaa xildhibaan. Intii ka dambeysay waxaan ahaa oday Soomaaliyeed, run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaan go-aanka qaatay. Dadka in lasoo hortaagnaado un maaha, oo siyaasigu dee waa xilli buu leeyahay iyo muddo kooban uu dadka u sameeyo. Marka hadda sidii oday waayo araga oo siyaasadda gobolkan iyo hareeraheeda iyo ta adduunkaba ka waraya ayaan ahayna uguna shaqeeya bulshada aan dhex joogo. Markay noqoto SSC haddii ay tahay dee magac dhulbahanto oo dhulbahanto ana dee ninkan ahay waa la garanayaa. Hadday tahay urur siyaasiyana anigu weligay ma noqon SSC. Berigii hore la aasaasay baana noqon, xilligii Cali Khaliife uu waday baana noqon, xilligan haddeertaa baanan ahayn anigu ururkaas. Dee ururku wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur iyo waxbuu leeyahay. Markaan ururka marnaba kama mid noqon, haddana ka mid mihi. Waxaan ognahay in deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kacdoon ka jiro, dagaalana ka jiraan, dad badani ku dhinteen duqayni ka dhacday magaaladii laga qaxay, bal doorkaaga siyaasadeed ee ku aadan magaalada Laascaanood iyo dagaalada iyo barakaca ka dhacay ee Somaliland ku hayso ee Muuse Biixi ciidamadiisa usoo diray, doorka kaaga aadan muxuu yahay? Adeer Laascaanood waxaa ka dhacday dembi baa ka dhacay, dembi weyn ayaa ka dhacay. Dembiga ka dhacayna mas-uuliyadiisa waxaa leh xukuumadda Muuse Biixi baa leh.
dad shacab ah magaaladoodu jooga degan nabad qaba shaqaysanaya ayaa wax geensaday waxay geensadeen bay ay ka mudaharaadeen oo magaaladoodu iyagoo qoriyay sidan xabad sidan waxba sidan ay laamiyadoodu dhaxordeen tuurtuureen iyo istuureen waxay tuurayaan wuxuudii buu wixii kaan waxay ku hadlayeen waxay diidan yihiin ruula kacay ayuu ahaa aan waxa loogu jawaabay xabad nool ayaa loogu jawaabay oo lagu leeyay wuliba madaxa lagala dhaay marka horta meesha iyada jarimad baa ka dhacday jarimadana lama wada lahee xukuumadda Soomaaliland baa iska leh waana la caddahay waana la og yahay aniguna waa joogay oo goob joog baan u ahaa markay waxaasi dhaceen kadib baan tegey isagana waanu la soo aragnay hargeysaanu ku soo aragnay odayaal baanu ahayn iyagu isxilqaamay ka xumaa wixii dadka lagula kacay markii aanu nimidna aanu lascaanood nimidna dee wixii ka dambeeyey ee dhacay waynu wada ognahay horta midu waa taa ta kale meesha lascaanooda waxaa ka dhacay kacdoon shacab baa ka dhacay oo sagiir iyo kabiir ah waxaa keenay ay tabanayeen dee waxaa afkooda iyo adinkoodaba ka soo butaacayba wax cadaaladarrii tirsanayeen dhibaatay tirsanayeen dadka waa la dhegaystaayo waxay ka cabanayaan waa lala hadlaa meeshana waxaa gacanta ku haysay Soomaaliland oo indhow itaba joogtay ciidamaa u joogay waxaa u joogay Barasaab waxaa u joogay taliya qeybeed wixii gobol leeyahay baa u joogay dadkii wixii ay tabanayeen meeshii laga dhegaysan lahaa xabad baa loogu jawaabay taasi horta taasi ahayd oo dhacday ta dambe ta kale iyana meesha ka dhacday waxay ahayd horta intaanan taa ka gudbin wixii ku dhinteena waa tacsiyadaynaya wixii ku dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhay waxa magaalada ka dhacay iyo qaraxa iyo qoryaha waaweyn ee lagu ridayeena waa dhaleecaynana adduunkan waxaan u sheegaynaa inayan arrintaasi arrin dembila-aan iyo cidda ka mas-uulka ah ee lagu baxsanayo oo aan isku maxkamadaynayn inayan noqonaynin in la dabageli doono ciddii dembiga alena ay qaadan doonto horta talaascaanadu waa sidaa ta kale ee meesha taallay waxa weeye kacdoonkii markuu dhacay nin weliba wuxuu isiri aleela haddii daganta ay ka faa'iidayso faa'iidadii ugu weyneyd iyo go-aankeedii iyo xilkeedii xumaan iyo wanaag waxay la timaado waxaa la wareegay niman la yidhaahdo isimo oo garaado iyo salaadiin iyo boqorraba leh oo dhul baahanta oo intay meesha isugu yimaadeen ku shiray xilkii la wareegay go-aanka gaaray waxa socda hadda wada taasna idilaba kuma ahee iyaga xumaan iyo wanaag waxay dhaso iyaga ka mas-uula haddana meeshay marasa waa aragnaa waxaan u rajaynaynaa khayr waxaan u rajaynaynaa wanaag waxaan u rajaynaynaa inay si waxan ay ku dhammaato laakiin mas-uuliyaddaas odayaashii dhaqanka ayaa la wareegay 33 way qoreen oo jaamac garaa Ismaaciil qoray 33-kaasi iyaga yaa hawshaa wada tolna waa u soo hiiliyay oo hiil buu ugu yimid hawshiina dee hadda dhufiiskaaba laysugu jira marka waxaan leeyahay mar walba anugu ka oday ahaan nabaddan jecelahay laakiin mar haddii halkaa gaadhay waxay noqonaysaa dee inuun lagu kala adkaado haddaan ilaahay muslim u bixin kale oo kala badbaadiya taasna saasaan u arkaa doorkii ay siyaasiyiinta dhulbaanta ku lahaayeenna waa ka banaantay run ahaantii bulshadii kacday iyo kacdoonkii waxaa la wareegay odayaashii dhaqanka
odayaasha dhaqankana kulli waana niman dhalinyaro ah anigu abayaashoodii adeerradood baan la soo shaqeeyey deebal meesha wax dhigaan waa arki doonaa waa socotaayo way wadaane taana saasaan u arkaa waxaana u rajaynayaa sool iyo deegaan dhulbaantaba nabad iyo barwaaqo iyo basbas waa tahay mudane dad baa waxay kugu eedeynayaan inaad ka mid ahayd guddigii nabadaynta ee uu soo diray muuse biixi madaxweynaha somaliland isla markaana aad doonayseen inaad xasradaha damisaan arrintaasi ma jirtaa sidii aan horay u sheegay anagu waxaan ahayn odayaal markii falku dhacay dadka masaakiintii mudaharaadayay la xasuuqay oo ay 8 qof markaa dhinteen ilaa 8 qof odayaal iyagu isxilqaamay oo ay aaraa iyo talo isweydaarsadeen muuse biixi wasiiradiisa shir la yeeshay muuse biixi iyo wasiiradiisa iyo deebba idankeeda leeyahay guddoomiyaha guursidoo saleebaangaala iyo guddoomiye ku-xigeenka giiri ee goaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali ayaanu shir la yeelanay oo aanu wax ka weydiinay waxa dhacaya iyo sababta loo samaynayo guddi iyagu isxilqaamay baanu ahayn madaxweyne muuse biixi wuxuu diraa dadka shaqaalihiisa ee u shaqeeya anugu saan markii horeba u sheegay xil siyaasadeed oo aan qabto waxay ugu dambeeyey kii federaalkii cabdulaahi yuusuf madaxweynaha ka ahaa marka eeddaasi waa eed jaban oo raqiis ah oo hoose rag la dira maanaan ahayn rag waaweyn baanu ahayn waxaanu ugu weynaa faarax ciise cabdi oo aada ogtihiin oo aan weligiiba dowlad u shaqeyn ilaa intuu meyarka laascaanood ka noqday 2016 wixii ka dambeeyey yaa jeermaan noo ahaa cali ismaaciil baan ugu jiray cali kayaad odayaal waaweyn oo saasaanu ahayn nin la yihahdo maxamed joofi baa nugu jiray nin la yihahdo kenadiid baa nugu jiray nin la yihahdo khayrraa nugu jiray waxaanu ahayn rag isku jira oo dhulbaanta oo markaa meesha joogay oo iyagu doontay oo u tegay waxaana noo sahlay oona xidhiidhiyey wasiirka la yihaahdo cabdirashiid ducaale qambe ayaana xidhiidhiyey marka horta rag lasoo diro annagu waa ka waaweynnahay waana ka odayaal baanu ahayn wixii nagu eedeynayaa maxaad hawsha u gasheenna waa dadaan waxba ogeyn dhulbaantana run ahaantii waaba iska dayacan yahay xagga siyaasadda waa ka dayacan yahay oo haddii dee siyaasiyiin miisaan leh iyo muglih ay jiraan odayaasha dhaqanka ehe loo doortay inay dhaqanka ilaaliyaan oo ay magaha kala celiyaan hoggaanka uma dhufteen marka waa eedeyn raqiisa iyo kaarka gubis dadka hadda indhoweyto wax dalka ku batay dad xaar la mariyo la eedeeyo waxaan jirin lagu eedeeyo iyo waxaanay samayn midna marka adeer eedaasi waa eedaan waxba ka jirin annagu saasaanu ahayn aan kuu sharaxay saasaanu ku shaqaynaynay waa ku faraxsannahay inaanu isku daynay hawsha ah inaanu wax ka qabanno oo annagu aanu isu xilqaano laakiin waxba waa ka qaban kari weynayo mawjadii odayaasha dhaqanku ay ka faa'iidaysteen iyo dhallinyarihii dumar meesha yaacayay oo runtii xaq u lahaa inay yaacaan waan leeyahay xaq bay u lahaayeen oo ka gubanayay wixii lagu sameynayey iyo wixii ku dhacay uunbaa halkaa hoggaanka loogu dhuftay marka dadka u dhufteena dee waa dadka haddeerba hawshii wada waxaana kuu sheegay mar hore meeshay dhigaan iyo see noqoto siday ku dambayso waynu sugaynaa waa tahay ugu dambeyn mudane maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegaysanaya ee soomaaliyeed gaar ahaan dadka dega sool sanaag iyo cayn iyo deegaanada ku xeeranba waxaan ugu baaqayaa dadka soomaaliyeed meelay joogaanba inay isku dayaan colaadda iyo dirirta ka socota sool in la damiyo oo nabad lagu damiyo
oo aan xabad lagu damin waxaan ka codsanayaa shacabka dhibaatada weyn ee soo gaadhay ee qaxay ee lalaayay in ay waxay muujiyeen midnimo weyn inay midnimadoodana ay aada iyo aada u adkeeyaan hawsha ay wadaanna mar hadday halkaa gaadhay yaa isku duubni iyo tala wadaag ay kaga baxaan taana waxaan u sheegayaa dadka dhulbaante ee haddeerto hoggaanka u haya waxa ka socda sool haddii bahay idankeeda leeyahay waxaan rajaynayaa in ilaahay ciidamo malaa'igeed u keeno oo dadka dhufayska isugu jira ee soomaaliyeed ee ehelka ah ee wiil iyo abtigii ah ee wiil iyo abtigii ah in ilaahay kala qaboojiyo caqli kala qaboojiyana ilaahay labada qolo iska soo horjeedaba uu ku soo dejiyo waxaa la tabanayee dhulbaanta tabanayee u arkana waan la dareemayaa anugu aada iyo aada iyo aada baan ula dareemayaa weliba xoogaal baanahay hoose ayaan ahay oo dee in badan baan baasha ku soo jiray in dhoweytana dadkan dhex deganaay ulaascaanood iyo waxaan ka dhexeeyey ceergaabo buu hoodli lafteeda anoo aan 50 sano arag baan tegey dhowaan marka inay in caqli shaqeeyo ayaan ugu baaqayaa aada iyo aada baad u mahadsantay kaasina wuxuu ahaa siyaasi xildhibaan hore cali baashe xaaji oo maxamuud oo aan khadka taleefanka ku wareysanay isagoo jooga magaalada ceergaabo ee xarunta gobolka sanaad